anigu magacaygu waxaa la yidhaha maxamed cali dhoore. Da'diiduna waxaa waaye 75 sano. Waxaan adduunka ku soo biiray 1946. Ilaa maantaydan aan idinla sheekayaana intaas xamar aan ku dhex jiray. Intaan yaray waxba maanan garan markaan garaadsaday. Waa markii aan garaadsaday waxay ahayd intaan Talyaaniga xamar soo gelin 1950 oo soo gelin magaalada Muqdisho intay ka koobneed. Magaalada Muqdisho hal degmo ahayd. Waxay ka koobneed 7 xaafadood. 7 xaafadood waxaa ka mid ah xaafadan Wardhigley liira, Boondheere, Shibis oo la dhihi jiray Balaaja Carabo, Shangaani, Xamarweyne, Cabdulcasiis oo la dhihi jiray Kamba Maaro iyo Xamar Jijab. Intaasoo xamar ka koobnaayba Talyaaniga markuu soo galaya 1950. Intaas isagoo xamar ka kooban yahay Talyaaniga wuxuu soo galay 1950 asagoo ahay macalin tababar ah oo ummadda Soomaaliyeed inuu gubanimo gaarsiiyo leedanka loogu talagalay ayuu xamar soo galay. Shaqadii uu qabto ugu soo reeday waxa uu qoray ciidan. Ciidan qoray ciidankaas 4 batalyan oo meela iyo 1 batalyan oo meela iyo 1 batalyan oo meela. 6 batalyan oo qoray. 4 batalyan waxaa la dhihi jiray Xiisaanley. Ciidan Xiisaan dabar dhexda ugu xiran yahay uu ahay maro dheer oo shoo adiga aad moodid ma taqaanaa ku beertay la jeexay oo dheer aan dhabarka ay ku duuba jireen oo kala kalara 4 batalyan 4 kalaray lahaayeen. Ciidankaas markuu qoray 1900 aabeya kamid ah raggii markaas ciidankaas qortay. Aabeya ciidankaas qortay, aabeya hooyadii waa kala tageen, aabeya aniga gacanta ugu dhigay, aabeya aniga horta hor u raacay marka. Aabeya waxaa loo bedelay waajid. Waajida loo bedelay waa qaaday, waajid u geeyay, waa kasoo laabanay, xamara la keenay, meel hadda xiran meesha hadda meel ku taalo istaadiyo koonis geeskeeda soco. Meel ku taalo baqaaro waaweyn ay ku yaaliin xero militari ahaa jirta 1902 kadib dowladdii rayidka ahayd waxay halka dhigtay baqaaro la yiraahdo economato. Economato waxay ahayd waxaa lagu iibin jiray qalabka dhismaha sida masaamiirta, alwaaxda, lamiyeeriga aad dowladdu keeni jirta meeshaas baqaaradaas miyaa. Economato zamanka dambe loo yaqiin laakiin zamankeedu xero militari ahayd oo markaas xeradaas militari markii baydhaba laga soo celshay meeshaasi keen. Meeshii anoo joogo nasiib wanaag aabahay xisbiga leegada unta waxooga qalbiga ka qaad oo SNTV-diisii halkan ku xirtay. SNTV-da leegada oo halkan ku xirtay. Aabahay waxa markii Talyaaniga ay ku arkeen xisbiga inuu sita adii siyaasi ah taaliyari nuntuu ma biaada nun odiyo militaari shaqada laga eriyay. Aabahay shaqada sida looga eriyay waa iska tagay. Nin la dhihi jiray oo caan xamar ka ahay oo la dhihi jiray Xasan Maxamuud Shuuriye oo caan magaalada Muqdisho ka ahay xeryaha ciidamadana kulahay makhaayado xeradan la yiraahdo gaadiidka booliiska laakiin berigaas la dhihi jiray Outer Departamento loo yaqiin 1902 oo yiri aabahay Caliow maqaayadan iyo wad aniga hawlka ula kalaan ku mashquulaa aabahay markaas maqaayada la wareegay saas u jira anigana maqaayada lagu kori jiro meeshaas aan joogi jiray saraakiil badan oo hadda aan dadka inta badan aad wada taqaaniin ayaan qaar meeshaas ku bartay qaar aad meeshaas ku bartay adiga 1902 bishiyaanan xusiisnayn laakiin 14 nin oo sare oo leyl sarkaal ah oo saraakiil ah oo alifliyaal iyagu ah Italiya loo qaaday 14 nin. 14 nin inta badan inaad taqaaniin aan jeclahay waxaa ka mid ah General Ciidiid, waxaa ka mid ah Cabdullaahi Yuusuf Axmed, waxaa ka mid ah Salaad Gabeere Kidii, waxaa ka mid ahay ninka la dhihi jiray Abuukar Suulley, Abuukar Gacal Mudday, Baar Qaba ka mid ahay, waxaa ka mid ahay Cabdullaahi Eegeedkii ninka la yiraahdo Maxamed Cali Samantar, waxaa ka mid ahay Doonyaale, waxaa ka mid ahay raggaas, waxaa ka mid ahay laba nimo reer Hiiraan ahdo Nuur Cadow nin la yiraahdo iyo nin la yiraahdo Xasan Gaamuur, laba nimo carabaha ku jirto mid la dhihi jiray Cabdalla Maxamed Faadil caan u ahay Guliyo Sare Thowrad oo ka mid ahay iyo nin la dhihi jiray Cabdalla Sandheere
oo u lutay asagoo booliska ku haray laakiin kan military uu aaday ee waxa kamid ahay adu rag 14 nimay ahaayeen 14 kinin Italia loo qaaday konton iyo 14 xamar ku soo laabteen xamar markay konton iyo 14 ku soo laabteen ayagoo xidig dhalaalaysa wato xidig layaal ah oo xidig biraho dhalaalayd wato niman badan oo 8 nimo haddana marka waxa jirta Prime Academy tal dhig jiray oo ayaguna laba xidig layaal ahay oo 12 kaasna waxa ay 8 daasna waxa kamid ahay Maxamed Siyaad Barre Maxamed Abshir Muuse Mataan Daud Cabdulla Xirsi Xuseen Kulmi Afrax nin kale dhig jiray Aadan Kuukay nin liqliqato Cabdulla Barre Qalaaye habada iga dhimna habadkii hadda maskaxdiida ka baxay la iloobi kara konta ilaa sar goor ku laa sar goor way habadkaas ayaga maqal li adiga nimankaas oo laba xidigliyaal ah oo nimankaan oo xidigliyaal markay yimideen ayagana la xidigii loo cadeeyo bira looga dhigay xidiga biraha looga dhigay ninkan Maxamed Siyaad Barre waxaa laga dhigay commander division region Banaadir af Soomaali baan taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir ee barigaas wuxuu ka koobnay Baraawe iyo Qoryooli iyo Dafeed, Afgooyi, Xamarko, Xamar, Balcad, Jowhar, Aadan Yabaal iyo Cadale. Intaasaa gobolka Banaadir buriga hore dhig jiray. Gobolkaas Banaadir taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Banaadir Maxamed Siyaad Barre markaas ahay. General Daud asagana waxaa laga dhigay taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Hiiraan asagana laga dhigay laakiin nimankan kale hadda ma xusiisto waan kale labadana aad u xusiista labadan kuwa waa in looga waa ka soo gudub nimankaas markay ay isku xamar la isku yimid markii ay kuwan dibadda ka yimid oo taliyaha kuwa laga dhigaa wixii military loogu talagalay rag xiisan leedahay military loogu talagalay ma ogtahay military ay hal mar kulli booliis laga dhigay waxa dhan oo dalka jooga wardiye fanaansad iyo ilaaladii maahe inta kale booliis laga dhigay wardiye fanaansad iyo ilaaladii gooni ahaayeen kuwaas oo ayagu wardiye fanaansad waxay xisaabsan tributary ahaayeen kastamadii joog jireen canshuuraha dakadda iyo meelaha kastamada wax soo gala adiga shaqada tributary ilaahayeen wardiye fanaansad ab laayba eragaaba saasaba fasirkiisa kasoo gudub marka nimankan ilaalada la yiraahdo governatorial la shaqeyn jireen iyaguna governatorial la shaqeyn jireen governatoruhuna adiga amniga dalka amniga degmooyinka oo dhan governatora mas'uulka ahay kasoo gudub marka nimankan markii 14 kulli booliis laga wada dhigay booliiska ay ahaayeen 15 iyo 16 kuwaan dib loo celshay haddana xidig layaashi dib loo celshay waxaa lagu celshay Italia Italia haddana 14 dib loogu celshay 15 iyo 16 soo laabteen laba xidig layaal ah kuwaana qaarna gaashaanlayaal noqdeen qaarna kabtanay noqdeen waa kuri u durkeen 15 iyo 18 waxaa haddana la soo rogay la yiri militarigii waa in la helaa oo militarigii la baxshaa booliiskana la kala reeba hal la kala saaro General Daud iyo Maxamed Abshir Muuse Mataan labadooda saasaa ninkana taliyaha ciidanka booliiska laga dhigay ninkana taliyaha ciidanka xoogga dalka laga dhigay xoogga dalka markaas ma samaysno laakiin militariga waa intii martaan xiisan leeyahay oo dhan kulli militari ahayn xoogga dalka ay camalayeen waa baxeen auto meel liira auto group ay u guureen markaas oo hadda liira xalanay barigaas auto group baa la dhigi jiray auto group-badaasi u guureen nimankan taangiyaalkii iyo xataa calaamada booliiska ku buufsantaa rinjiga booliiska marsanay rinjiga booliiska waa taqaan waa rinjiga buluuga booliiska askale rinjiga militariga waa rinjiga cagaarno kaakiga labadaas ay rinjiga kuwan rinjiga kaakiga ay taangiga ku buufsadeen iyo baabuurtooda ku buufsadeen xaqii u guureen labadan nima markaas haba ma kontrol bu kontoni lixdi aan laba gaashaan la sare laga dhigay darajadoodi la dalacii mugta laba gaashaan la sare laga dhigay kanna booliiska loo dhiibay kanna militariga loo dhiibay saas markay taa habeenkii lixdankii calanka la saaray habeenkii lixdankii calanka la saaray prima kowd luulyo aa laba general loo dalacsiiyay labadoodii kanna ciidan markaas la yiraahdo
habeenka luuliyo waay marka la dalacsiyahay bisha abriil ayay 2000 askari qoreen oo 2000 askari a gobolada dhan iyo xamar iyo kulli laga soo qoray 2000 xaalana lagu xareeyay oo auto group la dhigi jiray meeshaas ay ku xareeyeen markaas waay marka isirjito nasionale somal aan la dhigi jiray markaas ciidanka la qoray isirjito nasionale somal aan la dhigi jiray baabuurtooda markaas isirjita ku qoreen ayo isirjito ku qoran tahay baabuurta aan xurriyadii markii calanka la saaray oo xurriyadii la qaatay nimankii reer waqooyiga ahaayaa noo yimid oo isku soo nugu darmeen af soomaaliga iyagaaba noo keenay markaas eragan af soomaaliga darajada kulli aftiriyaan lagu sheego aliflaha lee brim agente sergente sergente maggiore ispatore sotto tenenti tenenti capitano maggiore saas loo yaqaan ay af soomaaliga dhan dee waxaan daayay yiri war soomaaliga wadlo alifle yalla alifle isdal alifle dhaha xidigle laba xidigle kabta dhamme dhaha gaashaan la dhex gaashaan ay erayadan af soomaaliga ayaga keen baabuurtii iyo sergeanta ku qoreedna intay ka tireen 1963 ay inta ka tireen ay waxay ku qoreen waxay ku qoreen geedkii muxuu ahaay waxay ku qoreen xogga marka af soomaali ma jirin markaasi meesha xogga ma haadi meesha la dhigay HA ka dhigan haa laga dhigan xogga ay qoreen xogga 64 dagaalkii aad dhacay soomaalidu inta aan maray madiyoolida maray jooga Allah arhay sirji tawaha warkiya ka dhuma xogay inta qorteen ay dagaalkii ah xogay hadda lagu la galeen asaas lagu qosli jiray dadku qosli jiray xogga xoggaas oo nimanka af soomaali ka dhan ilaa af soomaali laga barto dheerto hadda laga dhigay af soomaali aan la qoray inta ka horay intaas markaan uga soo baxo xaggan markaad waxaan qodobkii saddexaad oo ahaay inaan duq magaalo kii ugu horreeyay beri la aasaasay 1954 la magacaabay ninkii sindikaha sindikada la muqdisho nin talyaaniyo la dhihi jiray Carlaveco ahaayey xilkaas marka Carlaveco uu ahaayey xilkaas waxaa lagu wareejiyay nin Soomaali oo la yiraahdo Sheekh Jamal soomaalidu ay u taqaana Jamal Jabshe waa Jamal Jabshe oo kula dhacdana ana idin sheegi doone Jamal Jabshe Sheekh Jamal shaqada uu qabtay oo bilaabay waxay tahay magaalada waa ku artay geeda waaweyn oo jidkan korso Soomaali iyo magaalada dhan oo dhaxdin geedaha waaweyn oo ka baxayo berigaas la abuuray 1954 aan la abuuray beera geedahaas geedahaas oo abuuray Sheekh Jamal waxa uu sameeyay marka wadooyinkan la yiraahdo mutaqaana waa taqaaniin SYL-ka SYL-ka wadada ka tagaydo isbitaal Martiir gelis waa garateen wadadaas SYL-ka inta ka tagto isbitaal Martiir gasho oo xaafadaas isku rarana la dhihi jiray dadaa deganay dadkii laga jabshay xaafadaas wadadan kaloo masaajidka Sheekh Cabdul Qaadir iyo guriga haweenka dhaxdooda marto oo ku dhacdo beerta nabadda oo wadadaas ku dhacdo iyo wadada yoobsan inta ka tagto iyadana beerta nabadda ku dhacdo oo isla wadadaas leesanka ku gelibdo iyo wadadan la yiraahdo VAGito oo wadadaas le ku dhacdo afartaas wado dadkii deganay iyo meeshaan godka biyaha fariistaan ma aragtay godka biyaha fariistaan oo degmada xamarweyne dhowr aan ka saaran godkaas biyaha ay fariistaan iyo cinema Afrika meesha ku dhisan tahay iyo guryahan waaweyn oo Ibrahim online meesha ku dhisan yihiin waxaas dadkii deganaayo dhanaa inta la gacshay aa waxaa lagu aasaasay degmadan hadda la yiraahdo waa beri oo berigaas loo baxshay Villa Genova daasaa lagu aasaasay Villa Genova markii lagu aasaasay degmadaas dhul la cabbiray dhulkaas ugu horreeyay meeshaan buulo eelay ka bilow ilaa irda Afisioni inta ka dhaxaydo aasaas loo cabbiray haddana skora loo laabay asaa dhinacaas buurkan lala soo aadiyo hodan xaggeeda loo dejiyey laakiin sebanka dambe 1969-kii iyo aan la cabbir doona dhulkaasi xaalahan 1966 dhulkan la cabbiray waa beri
ansalootiya kadib loo baxshay iyadoo vilajanobel loo yaqaano 1906 ilaa 60-kii vilajanobel loo yaqaan 60-kii markii la gaaro ilaa 69-kii inta ka dhaxaydana ansalootiya loo yaqaan ansalootiya loo yaqaan kacag markuu dhashay magac waa ka bedelay waa bari u baxshay ilaa hadda waa bari loo yaqaan magac saddexaad ee qaadato waa degmadaas waxaa magacood regular ah haystaba magaceedu regular ah haystaba waxaa laga arkaa dhigihiedana waa laga bedelay hadda warta nabadda loo baxshay bondheere kow shingaani labo xamarweyne saddex xamar jajab afartaasaa magacoodu regularka haysto inta kale magacyadu waa laga bedelay sida shibis bilaaja arabaa la dhihi jiray shibisaa loo baxshay taas kaamba amxaara la dhihi jiray cabdulcasiisaa loo baxshay warligley warta nabaddaa loo baxshay magacyadeeda laakiin saddexdan lagama bedelin magaca magacii ay ku dhasheen ayay haystaan ka soco marka sheekh jamaal shaqada uu qabtay dhulkaas markuu cabiray 1909-kii waa doorashaa timid doorashadiiyaa waxaa ku guulaystay nin la yidhaahdo axmed muudo xuseen axmed muudo xuseen dhulkan wuxuu cabiray hodan iyo howl wadaag dhulkan hadda la yidhaahdo oo isku wada daraayo hodan leal isku wada dhihi jiray hodantana waxay ahay magacan hodanta la yidhaahna shineemo hodan shineemo la yidhaaha ku taallo meesha ou lahay nin la yidhaahdo maxamed saciid ciyow gentleman soomaali u taqaan iskaley shineemada meeshaasuu ku dhistay shineemo hodan ee loo baxshay deegaankii oo dhanaa hodan marka magac saas ku qabtay xaggee degantaa shineemo hodan hodana deganaa hodan degmadii magacii hodanta saasaa lagu siiyey ka soco marka jineemo hodan markii hodantii markay saas u cabirantay waa laga bedel waxaa la wareegay nin la dhihi jiray cumar sterlin sindika noqda haddan cumar sterlin waxa uu cabiray dhulalkan waaweyn oo hadda aad lambar afar ka bilow ilaa halkaasoo dhulkan oo damyaalaha oo koranta bar koranta ah oo waaweyn iyo dhulalkan suuqbacaad ku yaallo taranta bar taranta ah waaweyn dhulka doodisha la cabiri jiray hodan oo dhan howl wadaagoo dhan waa beri boondheere waa doodishii bar doodishii waay itradisha laakiin dhulkan waaweyn ninkaasaa cabiri nin la yidhaahdo cumar sterlin oo sindikii saddexaad ah waxaa cumar sterlin markuu ka tegay waxaa qaad loo dhiibay nin la dhihi jiray kaynidiid axmed yuusuf kaynidiid axmed yuusuf waxa uu ahaa nin ilbaxaho shaqadu qabtay magaalada nalalkeeda oo magaalada ka shidan guluubu ahaa kooskoosan oo gudguduudan marka nalal gudguduunoo dab iyo shidan oo yaro iftiin saas aan lahayn oo ah lambadan dheeroo valor jantaha ah oo cadcadoo dheedheertaa lambadahaas uu ku xiray isaguna magaalada magaaladu iftiinshi kow meelo waxuu sameeyey dadku hadday daalaan ay biyo ka cabaan oo saasta loo rico biyo kasoo dhahay laga cabo oo sameeyey wax yaru haya laba sano uu joogay kaynidiid axmed yuusuf kaynidiid waa ka baxay axmed muudo xuseena kusoo laabtay misla axmed muuda kusoo laabtay axmed muude ilaa adiga iyo todobadii meelahaas waayay kadib waxaa qabta doctor caydruus nin la yidhaahdo aa qabtay asagoo doctor caydruus haayo inqilaabkiyaabay yimidba revolutioni sagaal bilood inqilaabkiyaa yimid militariya markaas la wareegay